habboon dawadayaasha yadaanu jecelnahayay ku soo dhawaada war waxaan idiigahaynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa TV-ga Star studio-iisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Ilaahdan faraxa qodobadaan idin hayna ku wado door karoona waxaa ka mid ah warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay taliyihii guud ee ciidanka booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdo ayaa waxay sheegeen inaanu ku matalin dagaalka uu wado Suudaan wada. Kalluumaysatada Barbara oo sameysay si soo baxay kaga cabanayso kalluumaysata ajaanib ah oo sida ay sheegeen fara ba'an ku haysa badda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay wastigii ka socday dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo ee ka qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland inuu ogolaasho ka haystay dowladda Soomaaliya. Dawadayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayna ku wado door karoon imikii ahaatanna qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayaysiisa.